war cabsile ayaa kasoo baxaya shirkadda astrazenica oo kamid a shirkadihii soo saari jiray tallaalka covid ntn kadib markii ay qiratay tallaalka covid-ka inuu horseedi karo xinjirowga dhiigga taasoo la arkaya dad badan oo ka sheeganaya in dhiigoodu xinjiroobay shirkada oo laga leeyahay u k ayaa waxaa ku bilowday dacwooyin ka dhan a tallaalka ay soo saartay oo sababay xanuuno iyo dhimasho islamarkaana galaafan doona malaayiin dad ah noloshooda kuwaasoo qaatay ka xiligii karonahu faraba-an ku haya caalamka sida uu qoray wargeska dlegra waxaa shirkadu wajihi doontaa ciqaabay dacwooyin ka imaanaya dadka ay noloshooda halista gelisay iyo weliba kuwa ay galaafatay talaalka oo loo yaqaano cofeshel oo si weyn looga isticmaalo indiya iyo k aaa wliba jaamacada oxfordsoo saarka cofeshel waxaa fuliya macadka renatu of ina tani waxay cabsi ku abuuri doontaa dad badan oo aatay kahortaga coidwaxaa bulshaweynta soomaaliyeed meelwalba ay joogaan gaar ahaana geeska africa ee magaalada bombaase lala socodsiinaya in shirkada caalamiga ee dhismaha guryaha wave m rbert lmit ookami hirkadaa ugu magacdheer dalka kenya gaar ahaana magaalada bombaasa a idiin diyaarisay guye casri a oo dhismahooda idin cajib gelinaya markaay ishaau qabato xaafada yely ee magaalada bumbaasa shirkadda ayaa idiin haysa mashruucyo kala duwan sida mashruuca guriga casriga ee kasbin oo ah guri casri ah kana kooban labo qol iyo qolka shaqaalaha ilaa afarqoliyo qolka shaqaalaha gurigan oo si casri ah loo dhisay lana jaan qaadayo dunida horumartay ayaa waxaad ka heli kartaa adeegyo soo jiidasha leh kuwaasoo ay ka mid yihiin swinbul jim meel lagu caweeyo oo ku taala dabaqa labiyatobnaad kaasoo islamarkiiba ishaad u qabanayso badweynta indiya una jirta dhismaha wax ka yar shan daqiiqo adeegyada kale ee lagu diyaariyey gurigani waxaa kamid a meel ilmuhu ku ciyaaraan security afar iyo labaatan saaca backup generator sidoo kale shirkada weve mak barbert ayaa waxa ay ka wadaa xaafada yeli magaalada mombasa guryo kale oo lagu magacaabo wav cristsedent adigoo ka helaya laba qol-iyo qolka shaqaalaha sadex qoio qolka shaqaalaha afar qol oo dubla ah iyo shan qol oo dubla ah oo si casri ah loo dhisay loona diyaariyey qalabka lagu dhisay guryahan ayey shirkadu idinkaga keentay dalalka turkiga iyo masar كمبيوتر هذه كلا يجوري جن ويف كريستي وحكم ذا تري ليفت هاي سبيد مال عروت هاي كوع تشيم تيم مقاح عصرة اسمه بول سقوط الرجال الدمر هاد دب حافز كشركة دو لا كريس بلاسا دبا قل حاد لينكس روديالي مباسا بعفافه هذا كلا حرير نبرد الشاشة ذي ذنكا مقدّة